جزيرة لامادوس ee dalka Talyaaniga ah ayaa baroor diiq loogu sameeyay dadkii ku dhintay ama lagu waayay badda u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Warbixin ay soo saartay hay'adda IOM ayaa lagu sheegay tiro koob lagu sameeyay dadkii ku geeriyooday 10kii sano ugu dambeeyay inay dhan yihiin 28,505 qof kuwaas oo ay caruuri ku jirtay. Dadka eheladoodu ku geeriyoodeen badda Mediterranean-ka si ay u galaan Yurub ayaa isugu yimid magaalo xeebeedka Lamadoos. Dadkan ayaa ka kala yimid dalal badan oo Afrika ah iyo Bariga Dhexe si ay u booqdaan qabuuraha eheladoodii oo inta aanay gaarin Yurub ay la qarqoontay doonidii ay saarnaayeen. Qisooyinka murugada leh ee laga diiwaangeliyay muhaajiriinta magangelyadoonka sanadku markuu ahaa 2013kii waxa la xaqiijiyay in 286 qof ay ku geeriyoodeen, kuwaas oo ay ku jireen 60 caruur ah. Waxaa sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha ee Talyaanigu soo badbaadiyeen caruur waalidiintood ku geeriyoodeen iyo kuwo ku dhexdhashay badda. Intaasi kadibna ay ku geeriyoodeen gacmaha badbaadiyaasha intaan la soo gaarsiinin cisbitaalada. Waxaan sheegay in argagax badan ay leedahay dad ka dhex qaylinaya badda oo dalbanaya in la badbaadiyo. Heshiis hore ayaa dhigayay in dib tahriibayaasha loogu celiyo dalalka Liibiya iyo Tunisia. Dhaqaalahaas oo ay bixin jireen dalalka ku bahoobay midowga Yurub, lacagtaas oo dhanayd 112 milyan oo dollar. Madaxweynaha Tunisia ayaa isaguna dhankiisa ku gacan saydhay heshiiskaasi ay wada galeen dalalka ku bahoobay midowga Yurub iyo Tunisia in aanu dhaqaalahaasi ahayn mid deeqa balse ay tahay mid iska kaashanayeen dalalka Yurub iyo sidoo kale Tunisia. Xamse Xayid, Wararkalanta Afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.